وحاصل يا دكتور شعب كي كحد الدجن برانج أمني هلا جداي أمني وبرانج ما قالوا هنا تراها موبايل على إيقات كبعد مركي لجوي ما دنا هالقف أتكيني ويدان ووحل إني أقبل يا ملة قف كستا إسكودا يا أمني إنه خلخ الجليان على جم أقبلاي كين موبايل على إيقات ولا لي سعلي وروح بلا آدم مسقح قلمها تد وينات هنا تد كان الله الله وإسقرنا يا وين سوق هنا نجح الشهادة أو أمني كح الشهادة أمني وبرانج ما قالوا لأن يرى برانج وكجل إسكودا يعني هو كله يعني أنا موبايل كي اللي جب دلنا ولا جديد هذا هو إنا فيلم دساء موبايل كي ولا إيقاتين عنده أفر سن عيال عافظوا سوا عروس سنة مثل كلا بناك هو ما أنا أوه على ليه موبايل على قاتي موبايل كيس كاسو دي ببرينا محوها هو يا أبا لو تجا وعليه موبايل لقط موبايل كحال أنا لقط أنا ما علني أو دياش دقنك أو يدعان كا كومونتيجا هو يوي كا دلني يرى ذا يا قوية هكا دمان وحن سيجارة وقوم هاد علني يا قدومي واحد كا أو أهين تان كقاتي طيب اللي بحلة هوشان يمشي أن تاجنا هجودي هاي قصينا oo qolada muxuu ahaa xashiishada iyo qurunkii dragis ku cunay isku imaadaan ka bacdina dadka shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo waa godkaas waxa lagu guuleystay in la duugo xaaladiisana amniga laga dhigay intii shaqada la waday laamaha amniga umay kala harin waa nala shaqeynaya oo ku maatsan yihiin waxaan si fiican ugu mahadcelinaya gudoomiyaha amniga iyo xogahayaha iyo saraakiisha kale degmada oo dhamaan in godadaan la furo ka qayb qaadatay hadaan dib ugu laabto waaxdan waxa laga furay lix wado lixda wado si uu waxa loo furay shacabka iyo maamulka iyo amniga ku wada socdeen buuqna kama iimaaneen qeylana kama iimaane waxaan rajaynaynaa tiito dabaad oo tan iyadana sidoo kale midda aan rabo waxa waaye lixdi kale dadka deegaanka degana u yeereen xafiiska ugu yeereen marka u yeereen waxa u sheegaynaa waalidkan aabo adeer in wadadan loo baahan yahay adna u baahan tahay laamihi amnigana meel ay soo maray ilaahay wadadan iyo waaxdan kale xiritaan caada ku dhacay oo dhibta ugu badan waxay ahayd hooyo haday umusho meel ambalaas soo marto ma laha dab hadduu dhaco meel loo soo maro ma laha tuuga haday soo galaano booliis geelaamaha amniga markay rabaan inay soo qabtaan uu dhex galaa meel laga maro ma laha dhib badan ka dhacaysay haddaba lixdii wade kale waa lagu soo guuleystay midaan gadaasheena hartay oo la rabay iyadana laamida inay tagto waxaa codsanaynaa odayaashii iyagaa soo abaabulay kulankan iyagaana keenay cabashadan iyo wadadan in la furo inay nagala qayb qaataan iyagaan ka rabnaa inay nagala qayb qaataan annagu iyaga u shaqeynaa iyagaana muxuu ahaayey hawsha ay wadaan aan u fududeynayna maamulku markasta waa fududeeyay waa adeegayaal u adeega annagoo wakiilka gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheikh Yuusuf ahna duqa magaalada Muqdisho ballanteen wuxuu ahaa wadooyinka dadka in loo furo Cali Garoobkana la guro Cali Garoobkii markii la guray waxaa soo dhacday wadooyin badan oo iyaguna xiran inta annaga aan wakiilka nahay waxaan ku dadaalaynaa dadku inay si deganna ay u noolaadaan si deganna ay muxuu ahaayey u shaqeysan karaan habeen iyo maalin la socon karaan meel kasta oo caqabadana ay dhacayso inta ugu badan Nuur Boore waa lagu celcelin jiray Nuur Boore wax ka dhaceen godkiya wax lagu dhacay meesha waxa fadhiya haddana waxa ka dhacay se waxaan rajaynayaa hadda intii ugu dambeysay laamaha amniga maamulka si fiican isu gaashanay godkan iyo hawshiisii lagu guuleystay wadadan lagu guuleysanay waxaan rabaa dadka wadadan degan u is yaqaanaan qofka wadada ku jira waa yaqaanaa acdu dariiqa xaqahu nabigu sallallahu alayhi wasallam calay afwan waalid aabo adeer saaxib wadada fur adiga wareeg hooyo waxaa kaa codsanaynaa haddaa wado adiga aad degan tahay ilmo wado lagu koriyey waxaan warafahay in lagama faa'iide ilmaha wadada ha laga qaado aabo adigana waxaan kaa codsanayaa intaa dhihi lahayd wiilkii iga halaabay gabartii meesha ku dhalatay laga halaabay qof xaaraan laguma anqariye wadada in la dega waa xaaraan diiniyan qodax in laga qaado ajir la isku siinay waa xaaraan bataatan wada in la dego waa bulsho wax ka dhaxeeya hadda wadooyinka in la furo waa waajib wadadan hadaan furo waxaa inii soo baxaya bilicda guryihiina waxaa soo baxaya bilicda wanaagga muxuu ahaayey dhismayaalka waxaa inii fududaanaysa ambalaasta inay inii imaado waxaa inii fududaanaysa adeegiina laamida ka doonataan wax kasta inii fududaanaya nolosha inii sahlanaanaysa hadda waxaan codsanayaa shacabkan waxaan ku codsanayaa mar koobaad iyo mar labaad saadna wala soo qayb qaadateen lixdii kale middaana inaad nagala qayb qaadataan inagoon cagaf keenin inagoon waxba keenin meesha waxa ku yaalla waa laamiyeeri jingada u badan waa naqaanaa wadadii waa naqaanaa kuwa wadada degan waynu isnaqaanaa waxba yeynaa kala xishoonina ilaahay baa wax laga xishooda ugu weyne intaad alla ka xishootaan intaad alla ka xishootaan oo alla ka baqdaan walaalkay wadada deganow ilaahay waxaa kaaga baryaynaa wax ka khayr badan inuu ku siiye nabigu wuxuu lahaa salaatu allahu wasalaamu calayhi ijmali talaba meel ka khayr badanaad hele arsaaqad ka khayr badanaad hele shacabka wadada u fur intaas waxaa ku soo gabagabeynaya wadadan kow laba maalmaha waxaa socotaa inta badan amniga mobile laga qaatay iyo xaggay wax ka dhaceenayo waxaa codsanaya dadka shacabka ka xadda degan baraangiga amniga ha laga daayo amnigu baraangi ma galo laamaha amniga habeen iyo maalin la soo jeedaan amniga ka shaqeeyaan inaad tiraaha mobile laga qaatay kabacdi markii lagu yimaadana hal qof aad keeni weydaan waa wax laynaga aqbalaya male qof kasta isku daya amniga inuu khalkhal geliyana lagama aqbalaayo
قف والبا او امنيغا خلخلغلينتيسا كشقيه ولا لا حسابتما لامه امنيغا لا حسابتميا مامولكا لا حسابتميا شرعيغا لهركينا تسالا اني سو قادنا لاستي ويك ان وها دحد الى افر شن كيسا نلو كينه او ليليه موبايل لا قات ماركا سي دبا غل حفيسكا كينه سي دبا غل ميدا و خو كليهي سديد موبايل لا قات ولي سوخلي ماركي لامه امنيغا وريرين او تليه بوليسكا او هول غلو تليه نبسغدا اوردو او تليه بوليس ملتاري اوردو ويل سراكيلو اخيارا جوقت اون اسكو وريراي ان سوق قبن ددك واخ شيغاني شيك هبل كي واي كي ولا سسيلا سيدين موبايل على ايغا قات ولا يسو علي روح بلا ادم مسقح قال ما دد واوينا تين ددك ان لا هلي ويس غرانيا وين اس اوغي هين نغ خشودا او امنيغا كخشودا امنيغو برانغي ما غلو دليرادا برانغي او كغلا اسك دايان لبو ميد كلا و خو دحايو ماركا ويدينا ور waxay waxa ku dhaceen wuxuu kuleeyahay ani mobileka in leega bedelana waa leega diide hadda waa inaan filin dhisaa mobileki waa laga qaateen aan dho afar san ciyaal haafad soo aruursana mid kala banaa kuga iimaanaya oo alaleeyaa mobile la qaatay mobilekiisa kaas u dhiba barina muxuu aha hooyo aaba loo tagaa waxa leey mobile loo qad mobileka xalana laga qaatay war adiga inaad anaga naga aqli badan tahay ama dadka ka aqli badan tahay wiilow ma aha qolaha amni ku caawinaysa dadka ku caawinaya intay baasha u muufni gareeyaan ka sameeydhaayeen ma yeelayno lix kiisa timid lix kiisa mobile dhacwa lixdiyan daba galay anaga saraakiisha amniga adeegsanayna mid wuxuu ku soo dhamaaday ana mobilekayga gatay hooyo waxaan rabaa mobile cusub inay igato saasaan ku dhahay waa layga xaday midna wuxuu dhahay waxaan saartay xpeed ma laha waxa la ciyaaro wan xpeed aan saartay maal la weydaa la igaday gurigi ma u hooyan karo gudoomiye waxa la iga rabaa halkii maxaa ku sameeyay afar saddex ciyaala u yarto oo mobile la iga qaatay baba tuuga tuuga waa la orday waa la sii daba galay nayna la wacay taliyihi booliska la wacay anagaana la soo wacay waa isu nimaadnay marka isu nimaadnay la isweydiiyeen wiilkiya wuxuu ku leeyahay experience aartu waalidkiiga ma yeelayaan waa la xaday waa la iga aqbalas hal nina ka soo cataatay wax mobile laga qaato oo meel ceelo xagga security ka ilaaliya oo waa qof waayeel ah wuxuu sheegay qof uniformka driiska ciidanka kuma magacaabayna driiska ciidanka xiran idiga driiskiisa wala soo xadi karaa si kale lagu heli karaa ciidanka driiska xiran inuu mobile ka qaato isagana wala soo xiray marka soo xiray odayaashiisa imaaday odayaashiisa waxay dhayn mobile ka in siininaay muxuu ahaa noo siiday uma siideynin mana u siideyn doono waxaan hadaba codsanaya amniga baraangiga ha laga daayo qofkiida waa siidaya kulligood ana cafiye waa sunnimaan ilaamaha amniga waa cafine maadaama noo sir warameen fiiri mid wuxuu leeyahay anigaa gatay waalidkaana ka rabaa mobile kale fikirka bisa wax liiga aqbalay waa maxay waa in la dhaho waa la dhacay midana wuxuu dhahay ana waxaan saartay ana waxaan saartay xb aan saartay waa daraag isku isticmaalay waalidiinta iska ordaysa intay mobeelada wacaan ilaamaha amniga wacaan mobeela wiilkayga laga qaatay dhahayo wiilashiinu waxay barteen hubiya mobeeladii aad u gadeen iyagaa suuqa ka soo iibsanaya iyagaana dhahayo waa laga qaatay baraangiga amniga ha laga daayo ha laga daayo amniga baraangiga kama aqbalaayo waa in cafiyey kuwii saa sameeyo rabbulciza mar labaad inima cafiyeyno tallaabo sharci ala inaga qaada amnigu baraangi ma galo dhaqaalaa ku baxa wiilala u soo jeeda dhahana dhacday markii shabaabkii iyo khawaarijtii degmada lagala dagaalamay oo bambaa la tuuray la dhameeyey oo muxuu ahaa qofaa la dilay la dhameeyey ah haddana si amniga loo khalkhalgeliyo waxaan ku aqoonsanaynaa nin khawaarij la shaqaynayo oo amniga khalkhalgelinaya ma ka aqbalayno labo waxaan rabaa maamulka iyo madaxda kale ee degmadan inaan fariin u diro muwaadinka hadduu qaldamo muwaadin maamul xaq uma lihid inaad tunto maalan waxaa dhacda laamaha la hadla waaxyaha iyo laamaha iyo tabeelayaasha wiilasha jooga la hadla mas-uuliyiinta jooga iyagana kama aqbalaayo kamana yeelaayo muwaadin inay intay baskoolad ula baxaan ama feer la dhacaan ama madax ka garacaan ma aqbalaayo masalan muwaadinku waa qaldan yahay soo ma qaladuu ku dhacay waxaa jira laama saxa qaladka dhacay kow saldhigaa jira soo xir sharcigaa la mariha annaga markaa sharciga la mariya wuu dembigu galaa lagu qaadaa sa muwaadinkii qaldamay adiga oo mas-uul kale ah haddaad ka daba qaldanto oo muxuu ahaayey qori ku qabato ma aqbalaayo muwaad sargaalka ciidanka ka tirsan ee qori ku qabta qof shacaba waa dembiile lagama aqbalaayo waxaa soo lagama aqbalaayo lagama yeelayo gudoomiye laameed aan ahayo gudoomiye waaxeed aan ahayo tabeelaan joogaa iyo sargaal laan hebel ka tirsan oo ciidanka amniga ka tirsanaa ahayo kaama aqbalaayo wiilow wiilow kaama aqbalaayo dhegeyso qofka shacabka ee muwaadinka ma dhibaateyn kartid ma kaa yeelaayo inaad dhibaateyso muwaadinka dhibanaha adnaha aamusin hadduu qori kuu qabtay imow waa la qabaha waa lala xisaabtamaa sharciga wuxuu ka qabaa la marina muwaadinka qori uma adeegsan kartid hubka waxaan kuugu dhiibnay oo laamaha amniga loogu idmaday waa inaad bulshada ugu shaqaysaan maalan midaa wuxuu sameynayay saaka waa saaka wuxuu tumaa qof shacaba oo qalad galay
قلت كأوغلم حاكم إذا قري دول أون الحين ودسنا يا سماه مواد كان وقلت إنه دست سماه هتومين تومتان حق مليهد إن القري كوكب حق مليهد أدر جوجي سليك الناقو كان وتوك سماه هذه مواد كدم بلبات لبدم بهجلين جوجي مدة أقوين وأصدق قلب تيدا ودوي كلا فرعيه كوا أنت جدال كمران وحكت نحرديو إياك أنا كاي لما ورقفك إسكودا يا خل خلجلين أمني إيه شق حما إنه كل نقضه دلك شرعية كدير تشرع قالوا مرسينا أما أسكري أهو أما سرقال أهو أما مامل أهو نظام كشرع قال إلالي موادني توها قعد سنة يا إذن كنا وهاني قعد سنة لا مه أمني قال شقية لا مه أمني احترام لا مه أمني مامل كوا احترام هذا وحكة قل دمانة هذا لا مه أمني يا مامل كوا حكة قل دمانة ويلشيني أنا هاي نونستحية ويلشيني أنا هاي النصحة ويلشيني أنا هاي النقرية وحين نجا قلدنا نوش هيجا سها أوجد دارنا وحان رمنا دلك الدولة نمدي سواد اسميسا قبل كبنادر شعب كونول وحان لا يا هاي أمني جينا إنك كونول إلى شذا قفك إنك خل خلقلنا ين الديدة لبعتين كدق مدد كونول وحان لا يا هاي أمني جينا ويان برانجلا إنك سمينين لا مه أمني وحان لا يا هاي قفك قائن كامركا قبطان محوء هاي كدلا يا أنشحي ندامك أنشح يا نظام كدولية هلا مريو قفنا يا الله جح جح هذا يا شو هاك عصنا يا هذا الريال اللي تاعه ورتوج مركان قبرنا إسلي جي جين إني كإيمان أي توج موبايل كي أكبر حنا اللي دين تذكر نقص داي ورا هذا الريال ونقد داي ورا هذا الريال وتوج وحب إني مقل أو جرا إني شيء توج وحب إني مقل إسك داي وصاع عبان إنسان مركا صاع عبتان توج إلا قبت أفر هذا ميش تاعه هذا يجي ريه بلا عيال اللي سيداي ما يا هذا كده بعد كوس يدين اسمه نيكي توج صاع دب قلوها إسكريم مسجد أنا توج مسيدين أي إلى شرع إجا نكلا نقول كلا بحنا مسيدين أي هذا يكو عدات أي سنة أي سنة هو حق أوقات هذا يكو عدات الشرع إجا لمرنا هذا يكو عدا وإذا أنا جم مدلين وسوديننا لا ما أمني جو حمد ليان شرع إجا لمرنا ولا سودينا ومدس مدة عمر لا بتكو علينا يا عمر سدحات كو علينا يا وحواي aan ka wada shaqeyno horumarka degmada aan ka wada shaqeyno wanaaga degmada aan ka wada shaqeyno quruxda aan iska deyno burumbagaandada iyo deenta iyo waxa aan jirin ilaahay quraanka wuxuu ku leeyahay wa in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala warwaaw illa iska dhaho la dhaho waxba la sameeyo oo aadna salaad iska timaado waxba la sameeyo asoo dhahdo waa laga fiican yahay waxa wax sameeyay cadee waxa wax sameeyay cadee intaas aan warkayga ku soo gabagabeenaya saxaafadu waa maadsan tahay dadka bulshada meesha taagan waa maadsan yihiin maamulka iyo madaxda meeshaan dooga iyo laamaha amniga waa maadsan yihiin waxaa leeyahay gacmo wada jiray wax ku gooyaan waxaa la dhahaa falka gacan kali farkaliyad fool ma dhaqdo iskaashi aan wax ku wadno meeshaan oo arkaysaan quruxda badan darhaad sidii u taala shan maalmo laba usbuuc ka hor hadaa iimaan lahaydeen waa ka nixi lahayd cid isoo dhawaan jirta ma lahayn qashin iyo qurun iyo tuug iyo xashiishada ku hooyanahay maantana inagaa joogna quruxdan waaye inta dhimanna waa la dhammaystiraa inta dhimanna waa la dhammaystiraa degmada kaxda waxaan baaquud u gudaraa shanta waaxood ninkii jid deganow ka guur ninkii jid deganow fadlan ka guur ninkii jid deganow ka guur asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu وافي وابليكيشن عصري وصفة دوغا مامورن كرتو اديك دي ماليديد سيدا سهل سهل اي في سي بلاس جيب حوالة دتاج بانجيغا اي اديك اسجارسين توكو سهلا يا انا الصومالي قيمة جبنكو سوعة كرتو وافي وحادكو استعمالي كرتا قده هدالكا يدافها دوني دا كالسو ديك بلاي ستور اما بي ستور وافي اسكو حراها غرب جوكتا اي غران جوكتا انترنت بلاس واديك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.